وحي عدي ما حيقفوا تاني. حق ولاالي دغيسو اناد ارينتي امك ارينتي سول اد سو دخ جليسو تيرادو وا ارين سياسيده او موسى بيخي با او كوله او لو كوله وخان كورو اوردن بانكي لو كوله جيرا او اوردن اي دغالكو تاهي ورته ولاال وخا جيرتا حزبيه معارضه او امك ودنك كجيرا حزبيهاسي كما اموسين هدي ماركتي ارينتاس اورده تاهي ما فهمت وانتاس او نين او مدح او ماركتي منصب كمدحوين ان مدونا ايا دي ما عموسين وما دقالكا كما عموسين مبعن وصوكو كآموسين صوكو كآموسين معارك صوكو فيصل على ورابة كآموسين عبد الرحمن عرنا كآموسين وحالة قونية تاس مبعن معي حالة دي وحالة قونية معارض إياكا طلقا هايستي معارض وريا دقيسو ودقيسو أدر ميدا خوشيغو سناك بوي سناك بويو ودقيسو صاحب معارض إياكا أياها هايستا بارلمانكا بدوميها بارلمانك هو معارضكا أرقا معارض عمد أحوانا حلك اللوغي قادي واسي شرعي وين بيتش متي لوغو سميواي حلك حيوبيس ولا مدحوينه علشان في الشرعي وخوفة ديا ما فهمتي مدحوينه معهم مدحوينه ودنك إسكين هو مدحوينه في الشرعي يكون ور مدحوينه خلاص هدول دستور كاكا إن بيتش متي بقى لقصة ما يا ما هاي إن بيتش متي لقصة ما هو أي بقى دستور أنت ور قولي شرع دشنتا شرع قولي ما واحد في الثمن صبي ما عرفت لكن دستور باشرة ما فهمتي قصة صارت عيل ترو إن هذا رو ولا لو يسخب سنة يا ولا لو يسخب سنة يا شاشة دي نوقرة عشان صدق واحد بيرمت خانة تمام قول مقرسي يعني ثواني يرين نقدر نقدر نقرنا يا صدق إني قبل دلنيه ورادر أدوين يربع تيم قرنسي الواحد ومدحو وين أدولي بالنوع هيد هو حال كوري مركان محاور ويب اللي تبدلي شو ما لما ينادور كاها تقوم بعد كتير كا بسوي واحد سوى واحد وطهينة شو ما لان اها توقتيات يوم الصباحان يوم الجعان يا على الأهم بوادو طهي شو ما لان والله وضع النوكل عدين هذا horti dhigaysay saaxib inuu siyaasadda waxaan u maleynayaa de ururadan uun bad malaha bilowdeen baan u maleynayaa horta waxa la rabaa laba qodob inay noo isla saxno inaad yarow waxaan isla saxaynaa dalkii maanta labu yahay harti waqooyi assalaamu alaykum ciisna wada jiray uu ka baxay harti waqooyi uu ka baxay Soomaaliya ee ingiriiska gumeystay ee territory loo dhin jiray protectorate loo dhin jiray horta niyo mid aan isla fahanno marka siyaasadda ka hadlayno ilmaadeed madaxweynaha ahayd harti waqooyi baan ahaa marti waqooyi baan ahaa marka madaxweynaha adigu yahayde aan urbaanta ugu horta yiri dhageyso horta yiri dhageyso yiri dhageyso hadalkayga af Soomaaliga malaha Soomaaliga dadka si fiican ma soo gaaro yiri dhageyso horta Soomaaliland marka laga hadlayo ilmo shaxis ha qow laga ma hadlayo dhaxal aabihiin waxa laga hadlayo waa territory loo yaqaanay British colonize ka ahayd British waxa laga hadlaya territory waxa laga hadlaya dhulkii ingiriiska gumeystay oo bal maxamed ka muudi niga yar gali arga eegaya inaad yar geeli bin nimaga ka soo wada galeen muudi niga yar had eeg horta dawladni qaadatay calan taasa horta la dhahaa Somaliland taa waxa ku midoobay reer kala duwan oo kala qabiilo ah waa dir waqooyi iyo harti waqooyi ba ku midoobay horta taa waa inaad laabta u sii diisid qabiilo ahaan sida uu ogaato waa community ba ku midoobay community gaasi way kala duwan yihiin abtirsiimo gaari kara leeyihiin taasi horta waa muhiim eeg ilaa wuxuu ilaa protectorate bay ahayd la yaqaanay oo dhul ah oo geographically la yaqaano oo weliba la yaqaano in xuduudihiisa ahayd taa halkaa ii dhig maamulkii markii la sameeyay maamulku stop maalinba meel uu joogay oo maalinba meel buu taagnaa maamulku wuxuu soo gaaray waqti uu laas caanood uu ka taliyo oo gobolka sool ka taliyo maamulku maalintuu laas caanood tegay 2007-dina kumu tegin qori caaradii ee wuxuu ku tegay suluux iyo siyaasad iyo isfahan dhex maray xukuumadda waqtigaa joogta u daayir reyaal hoggaaminayay iyo dadkii deegaanka deganaa ee harti ee dhul bahantay maamul baana ka telinaya waqtigaa walaalahooda oo isku harti yihiin oo la yidhaahdo Puntland oo 1890-kii la sameeyey kasoo gudub waxaas oo dhan maantiina joognaa maanta maxamed kalaas caanood ka jira iyo gobolkii sool deegaanadii dhul bahantaa waxaa ka jirta
إن لا دهو ودمبيلي وأهل النار وقال وإن الجميد ودل قفك على كسي أرجي سكت هلا صاحب يوم مصبح الجرودين كيه إن سو مال لأن مكان إساق لغوش يقوم الصحبة مصا وخلط وصح سبب دفتي داد ليه دي هندي مجي عيقنا قاطع dheefta Soomaaliland inni kaala inta u badan 190 de magaciigana qaata inaad ka carartaan magaciiga ma aha hadda oo nala soo dul kortaan walaalayaal aad nagu soo sheedisan oo adanka magaciina soo huwisaan magaca bahashan Soomaaliland ta isaaq baala haddu harti ku dhaho aqbal oo liq walaal iska liq sabab dheefteeda ada iska le waxa dheefteeda leedahay adigu hashaad maalato ee dadka waxaad ka cabta caanaha aad wax yar ka siiso walaal ha ka xanaaqina hashaana iska le iska dhe taasi waa qodob لكن سو جود بين نين تاسو دم أورردي بيمدي ولا الدلك أورردي يحسبي دي با ويشرين أورردي وي باب يحسبي دي وي باب وقت جوجي با كناي دستور كسو مالن ولي با غيب الدور شوين كما كلا جهاد ليه هرفوتين وحو أرنيا إن طبعاً كي سنة با أور لفرا طبعاً كي سنة با أور بالفرا طبعاً كي سنابا أربا لفرا أوكي طبعاً كي سنابا دماتي أرردي والا فري أرردي وي سوكرا هارين تدبا أربا ميشي جوغا واحد مالاني واحد جوغا سيديد واحد جوغا سيديد أرو سانو مالاني هادا إنو لابا أرر ميشي كابا حيان بين قونسا شان أربا جوغا ميشن iya saddex dii hore waa sideeda sideeda urur ha loo qabto doorasho deegaanada dir waqooyi ha laga qabto dad minis macnaheedu waxa ka dhiganta dhulka isaaqii gade buursiga ciise u deegan ha laga qabto doorashada ururada ururadu markay saddex urur inoo soo baxaan doorashadii madaxweynaha ha la galo hadii laakiin taasi wax iska bedelaan hada bal fiiri hadalkayga haday taa wax iska bedelaan oo la yiraahdo dalku dagaal sokeeyo galay dhaqaale ma haysano international community gu ina ma caawinayo wadankii disaster baa ku dhacay kara goob ay nagu soo socdaa dadkii walaalaheen baa inaga goosanaya dalku wuxuu ku jiraa heegan ma awoodno waxaanu rabnaa in doorashadii madaxweynaha la soo hormariyo oo saddexdii urur ee hore ee jir jiray urur xisbiyada ahaa hadda berigii hore xisbi ahaayeen laakiinse hadda sharcigu ka dhigaya ururo ee ninka la yiraahdo Cabdi Ismaaciil Samataro Ahmed Ismaaciil Samataro Hilaawata iyo Faisal Cali Waraabo wadani ucid wata iyo Ciro wadani wata iyo Muuse Biixiyo wata kulmi ay saddex afar to afarta ragii bay sharciga u siman yihiin distoorka Soomaaliland afarta nimba u siman yihiin waxayna ugu siman yihiin ururay maanta wada yihiin sharcigu ka wada dhacay waa wada ururo hadii la dhaho ki ururada ahaaye ilmasha xisaaq baan xisbi u ka dhigaynaa xisbi automatic baan xisbi uga dhigaynaa oo Faisal Cali Waraabi Ciriye Muuse Biixi baan kara dooranaynaa hadii lagu dhaho oo taasi madaxtooyada Soomaaliland ka soo baxday iyo commissionka Soomaaliland haday go'aan ka gaaraan deegaanka gedebuursiga doorasho ka dhici mayso walaal istoorana mayno beesha caalamkana waanu sheegaynaa waxaanu dhahaynaa annagu waanu ka baxnay doorashadii Soomaaliland sabab nimankaasi sharciyigii iyo distoorkii noo yaalay way jabiyeen hadduu reerkaasi jabiye sharciyigii iyo distoorkii noo yaalayna annaguna kama siimid noqon karno deegaankeegana ma keeni karaan hadday naga keenaan xabad baanu ku bilaabaynaa taa weeyaan taanu ka hadlaynaa walaal wayna saad noo fahanta marka inagu dib iskugu noqdo annaga hana waanine adeerka waani iyo reerkiinni annaga maxaad naga waanin annagu sharcigan ku taagane annagu distoorkii baanu ku taaganahay maxaad naga waaninaysaa orod adeerkaas soo waani adeerow beriina soo waaniya oo dadkiina waaniya oo dhalinyartiina waaniya oo madaxdiina u aqliciliya oo taleefoonna u dira oo waxaad ku tiraahdaan war intay goori goortay diri waqooyina ha sii kara dirin Muuse Biixiyo iyo Cabdiraxmaan Cirow reerkiina waaniya oo qoyaankiina waaniya oo mutacallimkiina waaniya oo dadkiina wax u sheega annaga waxba sheegin inigama baahnina annagu sharciga baan ilaalinaa sharcigan ku taaganahay haddaad laakiinse nagu leedahay haddaad laakiinse nagu leedahay gedebuursi baa too iska ogolo waxaan kuu soo yeedhino taa waa lagu kala tegay saaxib anagu xitaa midda kale aan su'aal baa too sii weydiisa wax lagu tiri xisbi baad ku tahay miyad madaxweynenimada Soomaaliland darnimada anagu systemka Soomaaliland ha xisbi baan ku ahay because of what sababtu maxay tahay anigu shalay markaan udub ahaa habar jeclaba ma ahayn Soomaaliland way ka soo horjeeday Soomaaliland maantana habar yoonis way ka soo horjeedaa Soomaaliland because of what wadani baa meesha ka baxay leedahay
marka adigu waxa tahay baan anigu waahay marka adigu waxa tahay anigu markaan daahir riyala ahaa in wad udub ahaa in 18 May xaflada qabanayo 18 May maalintii buurshiba 18 May ma maalinta qaranku u leeyahay baa ma maalintii buurshi maalinta qaranka anuu markaan qabanayo fiyeena ku qabanayo ee aan xaflada awdi sameynayo in 18 May Soomaaliland habar jicla aniga iiman jirin habar Yunis baa iiman jirtay waaga oo ila xulafa ahayd iyo Ciise Muuse xitaa habar awl Sacad Muuse iiman jirin oo Muuse bixi bay la socdeen marka walaal dowladnimadu xisbiyeena ku nahay waan is ognahay waxaan reereyna ku nahay hayna wareerinin anigu hadii arrinkaasi uu dhaco Soomaaliland kama mid ihi community-gaana waanu ka baxnay maamulka ahaa dil waqooyi waxaanu samaysanaynaa maamul noo gaara oo madaluug dir la yidhaahdo oo reerka Gedabuurshi la yidhaahdo samaysanaynaa oo deegaankayga calan ka taaganaynaa Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ka dhiganaynaa madaxweynaha Gedabuurshi walaal warka ku dhacay soo ma marka warka okay okay murkal abwaanu ku soo noqobal abwaanu إن هذا الروح أنا قصوا نقضي لبك البذود هذا مو بنا وحيقو هذا ما هذا الكيقو إن هذا ربط تاور هذا إسلاقران على كل حال هدي حتى لما أنتو ديمكو وارون تاي حسبي مع الأر إمكو إسكو هذا أر ولا صور دعفي حسبي وقتك أر نما إمكا لمرية أر نما داس ولا مرحلة دوسان كوش راقق إن لردو تيمي دحوينه أيا لغا صور دحساريا دمان أر هذا iyo in la yiraahdo labadii doorashada waa la qaban karayaa ayuu bay u dhacaysaa magaca shaashada ino garaac bal labadaasi waa u fududaado tuman kuun garsiya bal shaashada garaac shaashada ino garaac si barnaamijku nagu sii socdo waa midda labaad waxa jira dalal fara badan oo qayb ka mid ah dowlado kale haystaanba oo haddana dal ah oo calankii leh oo la itiraafsan yahay oo la aqoonsan yahay oo iyo qaar xuduudoodii lagu muraysayo haddana labaduba la itiraafsan yahay haddii markaa dhul inaga midi maqan yahay wax leeda Soomaaliland ma jirto mise dalbaa jira oo ilaa xataa aan xuduuddiisii rasmiga ahayd aan gaarin haddana la aqoonsan yahay waa maxay sababta aad dhulka iyo aad isu barbar dhigayso iyo dalka dowladnimadu marba intii ay gaadho ayay xukumi kartaa laakiin khasbiyan ma aha ilaa xuduudkii Greece-ku u jeexay inaan hal mar wada qabsado aqli galma oo Soomaaliland wada noqoto haday dhulka taa kaga muuqan tahay demo oranayo waxaan ahay reer wali laakiin waxaan ahay dal mar hadaan leeyahay calan mar hadaan leeyahay dastuur mar hadii aan leeyahay sharci mar hadii aan leeyahay ciidan mar hadii aan waxa iga dhiman golayaal mida kale waxaan ku weydiinayaa maanta imika golaha baarlamaanka golaha wasiiro xukuumad walba oo soo martay Soomaaliland qaybtina waa leedii marka xaqada laga wada hadlayo hartiina waa saas leeg reer walba oo Soomaaliland ka midina waa saas leeg dadka qaar baa jira markay laba qof oo walaal ah laba qof oo walaal ah Soomaaliland xil u soo wada doontaan ay xilki ka mid ahaan la siiyo inuu ka kala yiraahdo Soomaaliyan qabanaya waa arag ku toogo wallahi way dhacdo billahi way dhacdo cid walbana way leeyihin ma garan Soomaaliya xil u doonto marka inaad qaali horta Soomaaliland qalad fahanto ma marka aad leedahay Soomaaliland marka haddii laas aanood ka maqan tahay ama qaybo ay ka maqan yihiinba so harti baynu nahay inaad tiraahdo ma aha dalbaad war inaad maluuq madow baa lagu geeyo qol madow markaa qalinkii warqadda aad wax ku qoraysay ninkaa faahiyo waa maya soma meesha waxa loo baahanyahay inaad ogaato meesha adiga dantaadu ku jirto maanta haddii aad tiraahdo Gedabuurshi Soomaaliya tan ugu jirtaa yaa caqli gal ma noqonayso waad garanaysaa hadii musaafada Soomaaliya ka xig waxaad odhanaysaa jasiiradu aan hoobad baan ku dhexaalaa caqli gal noqon mayso hartiina waa saas leh anigu anu ilaa hadda adi kuma wa fahmin ba walaal waxaad ka hadlayso xabid kama fahmin ka war
hadalkaagu wuxuu dhignaa haddii ay laascaanood waxaad tiri haddii ay qaybo ka mid Soomaaliland ka go'aan waxay noqonaysaa harti waqooyi isdooma war anu harti waqooyi war dhimma waxaan ku dhahay war waxaan ku yidhi Soomaaliland waa dad isku yimiday baan ku dhahay harti uu ka baxay waxa isku soo haray baan ku dhahay dir waqooyina waa gedabuurshiye isaaq gedabuurshiye isaaq kaliya isku soo haray baan ku dhahay nimankii harti way naga tageen baan ku dhahay maad aqligaagu shaqeynayn adiga inaad erwaa yihiin markii aad madaxweynaha ahayd Soomaaliland maynaan ahayn harti waqooyi baynu ahayn miya Allah ID may baan xusay waxaad xusaysay goormaan ku goormaan harti waqooyi kugu sheegay inaad erwaa daba ciil tirow albaabkaagani muddo waxba waraanu harti ma yeelan ishaama oo ka qancay wuxuu weel dhigi dhageysanay waxaad u kala saartaa wuxuu eeg hadalka u kala saar markii aad waxan kuulima taqaana kala hadlaysay ee aad lahayd waxan kuul warshalay toole waxaanu markan qurbaha joognay ee dhin may ku qabsan jirnay Habar Yoonis iyo waxan kuulima taqaana Ciise Muuse iyo Gede Buursi ayaanu ku qabsan jirnay maadaama aanu gacan saar lahayn halkaasuu rabaa ee ka qancay halkan kale